بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جالية الصومالية دي مقالة برمنغهام إيو حبنا هكالا إيكي ميدة مقالة يمكن نغو هيران أنا كوهر لأي مقع قدقة قمقابة إي مقعينة وحن سودة وينينة وزيركة وزارة هرومارينتا أذيق بلشادة دولة فدرالكا صوماليا دكتورة مريم أهنا حبين كميدة جالية مقالة برمنغهام دكتورة مريم قاسم آدي آدي أدوكم هاتسنتيهين كسو غيب قلكا خاصة قبلها قبل قابضة مدودة دير كجيري رقا إيقانا كمتاقين وعن إذن كعود سنينا إنا سي قلبي سميعة قعم فرنانة نية فرنانة نقول سو دويسان وزيرة دينا لنا إلى عليا إن شاء الله تعالى سيدي ديتور كهراء وشيغي حبسي أم سعود كبرنامج dadkii xiriirinaya ayaa sidoo u dhacay inoo sheegi doona hadii Ilaahay ka raali noqdo sidoo ugu dhaqsaha badan waxaan leenahay mar kale iyo boqolaal iyo kumanaan mar macaalil wasiira soo dhawow qalbi furan niyad furan gacmo furan ku soo dhawow macaalil wasiira shacabka magaalada Birmingham iyo agaarkeeda ku dhaqan waxay diyaar u yihiin inay dhageystaan message ama farriinta aad uga wado dawladda dhexe ee Soomaaliya ku talabixiyaan kula hadlaan ahlan wa sahlan aan kullanahay wa marhaba maratan ukhra wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh in rabbul izza jalla jalaluhu ayada wuxuu inoo ku sheegaya qaabka ay ummaduhu isu bedelaan oo ama ay horey talaabo ugu qaadaan ama ay gadaal ugu si qadan sida ay umadi isu bedesho sida uu qaran ku abuurmo ama ku dumo sida mujtamaac isu bedelo ayay aayadaasi tilmaamaysa markaas aayadu waxay ina leedahay meesha waxay ino tilmaamaysa isbedelku uu ka bilowdo isbedel hoos u dhac ama isbedel kor u kaci halka uu ka bilaabanayo ayay aayadu tilmaamaysa waxay oranaysaa oo Rabbul Cizza Jalla Jalaaluhu aayada ku leeyahay inna allaha laa yughayyiru maa biqawmin xataa yughayyiruu maa bianfusihim ilaahay qoom iyo dad wanaag ama dhib ay ku jireen kama saaro ilaa ay iyagu individual iyo qofqof isu bedelaan ilaa ay waxa naftooda ku jira isu bedelaan Rabbul Cizza Jalla Jalaaluhu wuxuu ina dareensiinayaa halka basharka iyo bini'aadanku marka horeba uu ka bilowdo waxaynu ognahay bini'aadanka iyo basharka iyo mujtamaacadku asaas ahaan waxay ka bilowmaan oo unuga koowaad uu yahay qofka marka iyadoo la helo qof wanaagsan qofkii wanaagsanaa iyo qof wanaagsan oo kalena ay qoys wanaagsan abuuraan oo ay guri wanaagsan noqdaan guriga wanaagsanna qoys wanaagsani ka soo baxo qoyskii wanaagsanaa iyo qoysaska loo dirsayna ay xaafad sameeyaan xaafaddii wanaagsanayd iyo xaafado kalena ay magaalo sameeyaan magaaladii iyo magaalooyin kalena ay sameeyaan gobol gobolkii iyo gobollo kalena ay deegaan iyo waddan sameeyaan qaabka in mujtamaac ku dhismo ayay inoo sheegaysaa aayadu haddaba waxa la rabaa haddii aynu rabno inaynu meesha aynu taagannahay kor uga kacno haddii aynu rabno isbeddel dhaba inaynu qof isu bedelno waati u lahaa sheekhii caalimka ahaa aqiimuu dawlata alislaami fii quluubikum taqum lakum fii ardikum yacni haddaad rabtaan in dawlad islaam haddaad rabtaan inuu nidaam waara idiin hirgalo oo adduunka idinka hirgalo qof yacni idinku waxaad noqotaan naf ahaan dawlad noqda qof walba waxaa la rabaa inuu isagu dhinaciisa isbedelka ka qaato haddii aan tusaale yar arinta ka soo qaadano waddankan aynu ku noolnahay iyo magaalooyinkan aynu degannahay nidaam iyo dowlad ilaalisa nadaafadda iyo bilicda magaalooyinka ayaa ka talisa oo ka shaqeysa laakiin haddana markaad xaafadaha ay muslimiintu degan yihiin la raacdid indhaha waxaad arkaysaa inay yihiin xaafado ka hooseeya xaafadaha kaleeto
يعني وحا كينا يه دور كي قف كامقن يعني هدي قفكو وأقل كيسة أما حفيز كيسة أما قوبتا شقديسة قشن كأوسن كإلال بلعد هذي وناك جيدنا أوسن دورين يعني دولد دور كي أي لهيد مركا أي كسوا بحضه وأددوكو كاغا كساحته أديغا حافظ الله رأي أو هكرضي يعني وحا لربع مركا إن دور كقفكا يعني أهم يد أولي هاي أي آيات داسي إنوات الماميسا وحا أولها ننكي عرب كهاي قبيي متى يبلغ البنيان يوما تمامه إذا أنت تبنيه وغيرك يهدمه يعني دولد إنه وحي إنه أنت بدن حوق سارنا نظام كأيو دولد أيو دادك هوشة هيا أيو إنه وحو البكسوغنا مركاس إنه قعمها إسا سارسنا يعني وحا أولي هاي سيابا أمدي لما يستر أقاريسا هدي أذيقنا آتهاي كالدسايا غير كان أي دومينيان مركا أي إنت دومينيسا بدتانا مصيبك لا توي وطولها أن أرى ألف بان لا يقوم لهادم وحن أركيا كن قف أو وحدسايسا إنيسا هورستاغي كرين هل قف دومينيا فكيف ببان خلفه ألف هادمي كورن هدبا هدي أرنتو إسبدشو او عدة واحدة سيسانة اي تهي قف اما كوح انت الدمين سيسانة اي بدن تهي ان والاليالوحين اقنهي انا ينونهي انقو كوى النلوشة اي النبضة سمية اي صلية اي وحا كابا ياشا او اه الهي وحا او انا كدقي مجتمع وحبدلي كره ومركة اي نربنه وحينو تسالكو هاي سنة انو سوكو بي هادالك انكو ديرانين ان magaalada aynu deganahay xaafada Newtown waxay ahayd waqti yar ka hor xaafad lama galaana maantana deegaankii aynu degnay waxa uu ka dhigay meel aamina inay noqoto xaafadan St. Matthews ee Leicester ku taal lama galaan bay ahayd Soomaalida ka hor waa aynu nabadeynay sida aynu meelahan kale oo u hagaajineyno inaynu wadankeena u hagaajino oo nabadiisa iyo wanaagiisa ka qayb qaadano innaga ayaa dowrkeenii maqan yahay inta dowrkeenu maqan yahayna waxba ma hagaagayaan waxa la rabaa marka inaynu inagu kaalinteen iyo qaybteen qaadano waxaan ku soo gunaanadayaa hadii qof walbo halkan ina jooga ama qof walbo ina kamidhi uu isagu qaybtiisa u qumo tusaale ahaan Liibiya markii dibtu ay ka dhacday halka inagu markii wadankeena dibtu ka dhacday aynu soo qaxno soo qararnay dadkii halkan in la joogay hal mar bay wada noqdeen waxay dareemayeen iyagu inay wax bedeli karaan waxa la rabaa marka inaynu inagu aqal taqdir oo ka ugu yari u sameeyo waxa weeye sakada xoolaha aynu bixinayno hadii aynu gacan aamina ku dhiibno wadankeena ay dib ugu noqoto wax badan bay bedelaysa oo baahida ay umada ka saareysa waxaan rabaa marka inaynu inagu isbedelno si Ilaahay uu umadeena u bedelo barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayr wa sallam aan wasiiradeena sharafta leh wasiir doktoraysa Maryam masuuliyiinta odayaasha dhaqanka culimada u diinka akhyaarta haweenka Soomaaliyeed ee miidiyaba waxaan Ilaahay marka hore salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh runtii anoo waxaan ka tirsanahay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka kulli xafladan ayaa maqlay in mana doktoraysada la soo dhaweynayo saad raadada waxaan isri bal hal mar adna meesh tago soo dhaweynta ka qayb qaado marka runtii aad baan u soo dhaweynayeen sida sharafta leh xafladan loo soo agaasimay iyo wajiyada farxada leh oo meeshan ka muuqda aad iyo aad baan idan kaga hambalyeynayaa runtii dadaalka aad muujiseen inta kadib hadalkayga inuu dheeraado ma rabo 5 daqiiqo 4 daqiiqo 7 daqiiqo waxba la siiyay marka inaan soo gaabiyaan raba waxa weeyaan hadaan wax idan kaga sheego wax yar dhinaca baarlamaanka baarlamaanka runtii waxyaalo badan ayuu qabtay sala socotaanba ay ugu horeeyso ansixinta xukuumadda iyo gudiye badan oo soo dhisay oo 15 gaaraya runtii intaas oo dhan waxay tilmaamaysaa afarta bilood oo baarlamaanka jiray inuu waxyaalo badan u qabtay
خير الله سيودت كي منا حلبان الله هارنتي أي دذلك أي موجين إيو كرتيد وضبة مركا إن كل يبا إن حكومة دا إيو بارمان كان حدنا كل يبا بيسا شغيان إن إيو معنا إن هيا دفلين تبا إن رنتي ودن كي وحاكات الشي دولة لا اعتراف سنيا إسالة سعطان أولي بكرتين أوله إن أي ودن كان أي سمات بحسو أنت كذب كل برمجة وحيالة وقبتي أنت بدل وأسكرت سعتان إن هل كان قد بدو سو استعجو أنا كشيك شيء والله ما بهنا مرك مر لبعض إما سدحات وتكون مهسنتين غير برمجهم سد شرفت له أسود ويسين وزيرتنا شرفت له مريم قاسم دكتور الزلا مرك إذا معنا إن رنتي هولا بدل أي حيسا een qof shan wasaaradood lix wasaaradood mana een loo dhiibay ay tahay marka arimahaas waxaad ka garan kartaan inay mas'uuliyad weyn ay tahay een runtii waxa lagu soo xulay aqoontooda ayaa lagu soo xulay wasiirada iyo wasiir ku xigeenadaba ma jirto wax la yiraahdo mana garabeeshankii socday iyo wixii waa dhamaadeen marka waxaad ku talagalaysaan in macnaha een dawlad wanaagsan la idin dooray kadibna mana ay idin geyn doonto meesha aad higsanaysaan dadka Soomaaliyeed أنت كذب قرب جوكت محل غرابة مرك قرب جوك وحلوه جوب هاي هيدا قرب جوكته إن يودن كي أيدي بقول نقضان أضياشي يودن كسر شقي مسكح ذي وحيد هلا ودمنا يرب أيت هلا إن دتك سو شقي يكو يهدد منا إن شغلة ديار كوه به حد يمسكح ذا لسوقه وحكي له أنكرتا وحيله ونعكسنا منا دول ده سمت بيحن كره مرك وحنا كعط سنينا إن أدمنا ودن كي لقول لابتو adlis arurta lagay hadana la soo celiyo ama macnaha in idinku laftakiina aad indhiid ku aragtaan horumarka dawladda ay gaartay si aad macnaha in ay idin noqoto wax hadhowdi aad ku soo jiidan kartaan marka mar labaad mar saddexaad waa salaamantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jazakallahu khair imka gabay baan u soo kacay laakiin gabay waa ingiriis marka igara la hada Soomaali waligaa yaraad ka hada taala ha Where I'm from always knows best with the best camels cows or goats milk plus their fat you see where I'm from people never judged me on what I was wearing because some people always had less where I'm from The ground didn't care whether you wear shoes or not. It would still tear you open, but it would do so under a golden sunrise while you're gathering your animals for your daily routine. Because you see where I'm from, people would be respected on the amount of camels or children they had, never on how many boys or girls had you gone out with. Where I'm from, people were happy living simple. A flat screen TV never brought you anticipation. It rather got you despised for chasing this dunya. For where I'm from, Islam was being practiced with almost perfection, but Perfection is never left alone, so jealousy spread. But contrary to popular belief, conflict never came from my own bed. You see where I'm from? People were nomads. They didn't care about who you were, only about what you could do for them. And if there ever was a fight, we would quickly send a group of strong, smart men. They would end the fight with the exchange of camels or the marriage of girls. Because you see where I'm from? Men and women were hardworking and young ladies were society's pearls until they came. The colonizers, they were just too happy in our simple way of living, never having the need to explore the world we had, simply taking or giving, and thanks to their intelligence, they soon found out my land was worth a lot. So they all got together and against us, they designed a plot. You see where I'm from? Tribes were regarded noble and with honor. Never the thought occurred to create a war based on it. Why even bother? Sure, small things happened, but then tribes were useful. Sure, small things happened, but then tribes were useful. Thanks to the colonizers, we took it a bit too far. And I still don't know how they've altered our simple way of life, but I'll find out soon. And when I do, I'll dig out every grace and honor from them back to my land using just a simple teaspoon. Because you see, they got jealous, so they designed a plot to get us busy from protecting our lands. They made us slaves, while we were unknown of that fact, making us to destroy our lands with our own hands. Where I am from, people now fight for a name. And kill for a belief.
Ignorance has spread wide, and women and children were the only ones left to grieve, all brought in by outsiders as a disease, while elders were blind of the fact they were pleading to help us with a fake pleas. But you know the worst part? The worst is that we have no knowledge of that all. We think our forefathers started to fight, making them look dumb as a bull. We forget we lived thousands of years happy, and suddenly we start to argue. No, it was them who brought in TVs and internet just to please you, and it worked. We are finding the solution from amongst ourselves, while the problem is not even from us. It's from them, the colonizers, who dare act so innocent while they destroy half my country by making us forget who we really are. Slaves. We are slaves of a merciful master who, for our protection, created the term shooting star. We are slaves of a merciful master who, for our protection, created the term shooting star. And please don't despise where you're from, because in Somalia, your roots also lies. And now we have identified the problem. I want you lot to lead us to victory. Not by fighting or arguing, but by reasoning and begging you, Allah, you will inshallah be free. Free from ignorance and arrogance, free from fake helpers and liars. And you will lead us to a new and fresh land where the ground doesn't care whether you wear shoes or not. It would still tear you open, but it would do so under a golden sunrise while you're gathering your animals for your daily routine, where whole of Africa will look up to us and say, let's break our chains like Somalia broke theirs, where whole of Africa will look up to us and say, let's break our chains while Somalia broke theirs, and all that because you stood up for your lands. May Allah bless you and keep you away from the evils you see the rest of our generations involved in. They drop out from education and call themselves free. They get themselves locked up in prison cells, far away from their father's plead. And for some reason, they can all speak slag and normal English, but don't understand their mother tongue. Hide your head in shame, for you've ashamed not only your religion and parents, but also your nation, following ex-offenders just to be a future offender yourself. And if this poem hasn't changed your thought into saving that where you're from, then you are lost. And I will not waste my time trying to convince you, for where I am from, honor is regarded high and showing it is a must, but it's really your choice. Just don't forget that you are boys and girls born from, that you are sons and daughters born from boys and girls. And if no one wants to come along for the soon beginning revolution, where the crying will change to the sub, tell them that the bus always stops, whether there are 10 waiting or just one sitting lonely in a bus stop. Salaam alaikum. وحان إنكو سلام آيا دادوينها شرفت له إرهي برمهام إيو دادكا كالونوغا يميد ميلاها برمهام ودو وحان إنكو سلام آيا سلامة إسلامك سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إنتا أسكدب ولالكي أحمد حرسو فينا نيقى دطوريس هذا يعني قانا أنيقى حتى مجعل إن دطوريس حتى لإدها وحان أقو جعلها إن لإدها ماما مريان دادكا وحان جعلها إن ماما مريان إدهان القابتان يا وزير كان يوحن والله قلبي جاي هذا أكتهن مركا أما وزير لإله أما لصعبنا حنون قلبي جاي وحنون سنة مقياس كرتان لأنه واحد ومسؤولية وتكليف مركز تأحيل كاس درتي سلوغو صعبنا وحاول حسابتن كذا الله سعده مركا دكتوريس حتى هيدي هنا ماما هدي لإله ماما مريان تاسن كج على هاي مر لبعض وحين كجمع هدعلنا يا سيدا في عن أولا لماذا كجرت أو سومالي لماذا كجرت أو مسلم لماذا كجرت أو أديس أو لويسين وحان ربا هذا الكمية دم كبدنا نور قضب أو جابا سومالي أو أن آد أو لص عن أخبار تذا وحير إن وربحين إذا كسيه كدبنا أن شقذا أنيق أن وذا أن وربحين إذا كسيه سومالي وذا أكتهين qarkiin haday ka imaadeen inta kale way la socdaan aqbaarteeda warnugu ma seegana wax walba waa ka ognahay Soomaaliya waa wadan 22 sano ugu dambeeyay burburay waa wadan hay'adihii oo dhan ay burbureen waa wadan dib weyn ku dhacay dagaalkii ka dibna dawladda ku meel gaar ah iska dambeeyay ya soo maray marka waad qiyaasi kartaan wax walba sida ay u burbureen مررك قاركود مركان جوجي حمر مكان أركو معناها بربركة بربركة ماكو قياسة إنه جورية جورية هذا ولا ده لكن institutions كي يصير أبربرين مركا أركد ما بدي عنا ليه ودن كستو أفريقيا دجال سكية كده عايحتها ودن أو institutions كي يصير أبربرين مجرى
وحاو علو الحنونة قبنا يعني هيرك ودن كجاري مركات في رسيد الحمد لله وحان هلني وكبحني وقتي كمال جاركة وحان هلني دولت وأن مانتكم الجار هين يان هلنا وإلهي نور دلية برلمان ونكسن قالوا وزيره ولا صاح ولا ولالك هداي وعير وزيره أقان والله رنتي مركل هلا تبون وزير أو تبون مليون قف لك سود حبيه دتك وقف عن منهن ريشو وقف كي بهالمليون وتعجني هاي هل كمليون وقف عن منهن لكن كل نصيبك كانسك وحديك كرت دت أنا جن قف في عن بلشاد إني كبو حن وأنا كبو حن بصراحة لكن تشانسك يا نقضي معناها تاس نفتي ذا وحل علوس مركه تبون مليون قفل قاس ودح بحيه مسهل لنا يعني حلكاس الهي هرتيسا مركه معناها هذا سيف عن غدن ويسه نفتي ذا دباتده هي لهدها وحا يدين كو بشارينيا دولته سوماليا ودالاتي او خيلغان كو ميرغالك اه لغا بخي اني لهدها هدف اد وعد هدف سياسات madaxdana inay yihiin dadkii ugu fiicnaa oo maanta wax u gaamin laha aan madaxweynaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud muddo yareed aan la shaqeeyay aniga shakhsiyan waxaan ku qanacsanahay oo aaminsanahay oo hadalka aan dhahay anoo og mas'uuliyadiisa inta ay la egtahay maanta nin uga haboon oo Soomaaliya hoggaamin laha ma jiro marka waxa lagu shaqeynayaa duruf aad u adag ruux walba dhinaciisu ka haya dawladda madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada golaha shacabka dadweynaha Soomaaliya joogo ruux walba wuxuu ku taamaya inuu arko Soomaaliya oo lamid ah adduunka intiisa kala horumarka uu garantiisaneyna oo mar uu Soomaaliya inay noqoto waxaan la leeyahay failed state iyo inay ka baxdo oo ay noqoto dawlad jirta oo sidii ay ahaan jirta ay ku soo noqoto markaan u soo noqdo aniga mas'uuliyadeeda Soomaaliyada saas u burburtay aniga xilkii li diibay oo wasaaradaha isku dardaray waxa kamid ah wasaaradihii dadkii indhaha ku hayeen dadkii waxay rabaan service in la gaarsiiyo shacabkii wuxuu u baahan yahay adeeg in la gaarsiiyo wuxuu u baahan yahay waxbarasho wuxuu u baahan yahay caafimaad waxa igu jiray dhalinyaradii ee sportka dhalinyarada oo aad ogtihiin qiimaha ay ku leedahay bulshada bulshaan dhalinyaro lahayn waxaan jiray inay nahayn marka wasaarad ballaaran oo arrimaha qoyska iyo macnaha shaqada iyo shaqaalaha wax badan isku jira laakiin waxaan sameeyay priority waxa aad muhiim ka ah wax ku siixiga al aham fal muhim sidee u kala muhiimsan yihiin hadii macnaha aad garan weyso sida waxa u kala muhiimsan waxa dhici karta wixii muhiimka ah inaad ka tagto waxa muhiim ah inaad ku mashquulsho marka horumarkii aad rabteen aad gaari weyso aniga shakhsiyan waxaan ahay dhaqtarad caafimaad wasaaradaha leedibeen caafimaadka ku jira saas ay tahay waxaan xooga saaray 100% boqol xoogeyga isugu geeyay wax barashada taasina macnaheedu ma aha wasaaradihii kala inaan wax ka qabannin laakiin maxaan wax barashada u doortay maxaan xooga u saaray maxaan uga dhigay tan ugu muhiimsan waxaan rabaa caawo inaan idin la wadaago markii aan xamar aan joogay intii xataa aanan qabannin xilkan xoogaa aan si joogay maalmo waxaad arkaysaa meel walba caruurti adduunweynaha markii caruurta intaas la eegiin waa markay iskoolka ku jireen waa markay wax baranayeen caruurti ama jidadkay daadsan tahay ama waxay ku mashquulsan tahay waxyaabo aan wanaagsan inay gacmaha kula jirtaa Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa shicibkeeda inuu yahay 10 milyan waxa 18 dadooda ay ka yar tahay waxaa lagu qiyaasaa 4.4 milyan waa kala bar shicibka Soomaaliyeed waa caruur macnaheedu waa 18 jir wax ka yar dhalinyaro caruur yar yar waa marxaladii ay wax baran lahaayeen marka waxaad arkaysaa inay waayeen fursad waxbarasho dabta marka idin kaga waramo ma jirin xitaa hal iskoolna Allah ka dhige wax dawladda ay gacanta ku hayso waxaa jira waxbarasho yar yar oo private ah private kaas dad aad u dadaalay dadalaha waxbarashada yaani wax intii tabartood ahay dadaaleen laakiin ma ayna buuxin karin booskii dawladda
marka waxbarasho yar oo private ah jirta waxbarashadaas yar oo private ka oo lacag ah yaani wad qiyaasi kartaan qoyska Soomaaliyeed oo maanta waxay cunaan la macnaha hadana ilmeynayna lacag ka bixin kareen school private u diri kareen marka waxbarashadaas yar oo private ka waxa ka faa'iideystay tira aad u yar markii loo fiiriyo tirada caruurta Soomaaliya ku nool haddana ayadana waxbarashadaas yarta ah ma aheyn waxbarasho tayaysan oo private ka ma jirin hal manhaj ruux walba waxbuu keenay ruux Kenya wax ka keenay ruux Saudi wax ka keenay ruux walba waxbuu keenay ruux walba afku rabo wax ku dhiga ruux walba imtixaan ku rabo qaadaya macna hatta waxbarashada yar ee jirteena noocaas ayay ahayd marka waa culays weyn marka aad fiirso caruurtii school ma dhigato banaanka ay taagan yihiin ama waxaan fiicneyn ayay ku mashquulsan yihiin kuwii classroom ku jiray waxbarasho tayo leh ma helaan classroom inaad ku jirto macnaheeda wax weyn ma aha haddii waxbarasho tayo leh aadan helaynin manhajkii ma midaysna yaani wareer badan ayaa ka jiray dhinaca waxbarashada ummad waxa lagu qiimeeyana waa waxbarashadeeda dowladahan aan joogno iyo dowladaha xoog leh adduunka heerka ay gaareen waxa ay ku gaareen waa dadkooda waxbarashadooda intay la eegtay dowladba dowladay jahli oga badan tahay waa ka liidataa waa ka hooseysa waxbarashada hadaan la target gareynin wax kaloo aad samayn kartid waa wixii ugu horeeyay waxbarashada waxaan soo xasuustay waddankan aan ku noolnay hadda anaga oo ingiriiska oo UK dagaalkii labaad adduunka wixii dhacay iyo burburkii dhacay Winston Churchill wuxuu yiri waxba yaan saaran la dhisin London hadundunsanaata haday rabto teen dhooyin London oo dhan teen dhooyinay noqotay wuxuu yiri waa in wax la baraa caruurta ilmahan wax la baraa ayaga saraha dhisi doona maantana London say u dhisan tahay waan aragnay marka macnaha qofka bini'aadanka inaad wax barto waxay ka muhiimsan tahay inaad dhisto dabaq ama aad magaalada aad wada dhistid because qofkan aad wax bartay magaalada dhisay magaalada aad dhistay oo dadkiina jahil ay yihiin dhismahaas xataa ma joogay wuu burburayaa jahligii markii hore waa burburiyaa burburinay aniga saas darteed waxaan target gareeyay waxbarashada marka aan fiiriyay tirada caruurta Soomaaliyeed inta ay la egtahay sida iskoolaadku uga maqan yihiin sidayna iskoolaad u jirin waxaa ii cuntami waayey wadcigaas asaga ah waan fakaray aadan uga fakaray habeenna i maalmaan fakaray dad badanaan la tashtay dalooyinkii la isiinay xataa waa ku qanci waayey leanno waxa aan tiigsanaya iyo waxa la ii sheegay aaday u kala duwanaayeen go-aanaan qaatay leanno qofka marka madax lagaa dhiga macnaheeda waxa waaye madax ama qofka liiderka ah ama hogaamiyaha waa inuu leeyahay vision cad visionkiisaas waa inuu u muuqda marka visionkaas uu u muuqdana waa inuu leeyahay kartida uu resourceska ku dhaqaajin kara in targetkaas la xaqiijiyo aniga waan fiiriyay waan fakaray waan fariistay waxaa ii cuntami waayey wax maadaama aan niri 4.4 million oo caruur yaa Soomaaliya joogta wax hal milyan ka yar inaan target ka dhigto target aan dejistay oo ah 1 million caruur ah inay iskoolaadka ku noqdaan laakiin jidkii loo mari lahaa iyo targetka sidii lagu xaqiijin lahaa waa wax kale laakiin targetkaas aan dejistay marka aan targetkaas dejistay dad badan waxay idhaheen targetkan aad u weyn yahay 1 million waxaan ku iri 1 million aan qabsaday weliba sanadkan aan rabaa hadaan sanad ku xaqiijin waay 2 sano ku xaqiijina 3 sano ku xaqiijina insha allah hadduu ilaahay fududay hadda 1 million gaari waay nus milyan aan gaari karaa laakiin hadaan hadafkayga ka bilaabo wax yar hadaan ka bilaabo meel weyn ma gaari kari marka targetkaas aan dejistay hadaan idiin sheego aniga siday iigu muuqato wax kale ma arki kari waxaa ii muuqda ilmo yar yar Soomaali ah oo boorsooyin dhabarka ku wata oo classroom miska waa arki karaa hadaan idin dhaaw oo classrooda galaya oo waxbarasho classkaas dhexdiisa waxbarasho tayo leh ku haysta ma aha ayi waxbarasho waxaan rabaa cunugaas classroom ka fadhiyo inuu noqdo waxbarashada la baraayo iyo manhajka uu dhiganayo
وحان ربا إنو نقضو قف إنسان أه أو مجتمع وحقو فلان أو نفتي سو حقو فلان أو أه كي سوماليا بدلي لها وح كلام مئي موقضان مركا إن وان قري وحان بلاوي إنان راديو مركا أهرنتاس جدكي أنكو غاري لها إنان راديان بلاوي وحان بلاوي إنان راديو بارتنرس كي إغالا قيب قادان لها waxaa imid Nairobi markii ay ku bilaabtay rabaa inaan in sheego arintan Nairobi yang imid arintii waxaan kala hadlay hay'adaha Soomaaliya waxbarashada ka saacida waa UNICEF iyo UNESCO UNICEF bisaraaha si fiican ay soo dhaweeyeen country director ka UNICEF arintii aad ugu farxay waa u sheegay waxaan ku iri aniga wax kala oo iqancin kara male waxaan rabaa hadafkayga waxa waaye 1 million children all across Somalia Soomaaliya markaan ka hadlaayo aniga shakhsiyan waxaan ka shaqeeyaa arrimo development ah waxaan ka shaqeeyaa caruur waxaan ka shaqeeyaa youth waxaan ka shaqeeyaa dumar oo dhig bax iyo u dhimaara idin ka warabi doono markaan dadkaas ka shaqeeyo qofka Soomaaliga aniga geographical border meesha uu ku nool yahay wax macnaana ima sameeyneysa qiimana igu ma fadhiisa qofka Soomaaliga qofka Soomaaliga aan rabo in service ka lagaarsiyo ma jiraa buu ku noolaan kara xamar uu ku noolaan kara garan uu ku noolaan kara ismaayu ku noolaan kara hargeysu ku noolaan kara aniga cunug Soomaaliyeed meeshu ku nool yahay ima kala xigo hooyo Soomaaliyeed ima kala xigto marka dadkaas ay muuqdo arintii aan kala hadlay UNICEF waxaan ku iri aniga mu ku dhahay South Central aan u socda all across Somalia in lagaarsiyo yaan raba waana intaas marka bisaraaxa si fiican ay soo dhaweeyeen nin aad u wanaagsan yahay regional regional maaha a country representative ka Soomaaliya Nairobi u fadhiyey mar dhawna xamar u soo guuri doona markan aad u shakeysanay horta wuxuu yiri waxan ballan qaaday inaan xaqiijino arintan inay dhacdo ilmahaas inay iskool galaan kadib wuxuu ku qancay wuxuu yiri after this cudurdar aan Nairobi ku sii jooga malaha xafiiskayga waa inuu xafiiska uu ku dhaganado waa inaan xamar soo guuraa arintii waa si qaadnay waxaan kala hadalnay EU-ga oo ayagana ku bixiye funding dhinaca waxbarashada waxaan la hadalnay UNESCO dadka aad la hadlaysid markay ku arkaan waxa aad ka hadlaysid inaad ka run sheegaysid wax maslaxa gaar ahaaneed adiga aadan wadanno maslaxa guud iyo dadkaaga inaad dib ka bixiso inaad u socotid wax cad oo qoran markaad wad meel kasta oo tago ayadoo qoran aan wataa oo wax qoran aad gudbin kartid sida aad wax u rabtana adiga aad u sheegi kartid dadka xitaa waxay diyaar u noqonayaan inay ku dhageystaan waxaan arkay hay'adihii Soomaaliya iman jiray waa la imaanaya ruux kasta Soomaaliyo imaanaya laba hay'ad ya saddex afar hay'ad ya waxa dhici karta 1 kilometer hal kilometer dhexdiisa service inay ka dhiibayaan service isku mid ah waa service isku mid ah isku wixii yay 1 kilometer meel ah ka dhiibayaan qof ay kala tashteen male service kaas ma loo baahan yahay kii aan ugu baahi badneyn ma yahay meesha nafteeda aad joogto ma looga baahan yahay shaqadooda ma ahayn waa u sheegnay waxaan ku niri wadanka annaga iskale haddaad rabtid inaad isaacidid wixii aan kuu sheega baahida ana aqaan meesha looga baahayna ana aqaan hadda xamar dhan kilometer 4 ee alaabta isugu timid services kii oo dhan noorodka xamar oo dhan waxba kama jir marka anagiya marka hadda waxaan bilownay inaan u sheegno qofkana markaad u sheegto aniga sidanaan wax u rabaa waana aqaan anaana mas'uul ah wa ku dhageysanayaan waana ka maqlaayaan wax meel kasta aan tag waxaan u soo qaataa tusaale waxaan ugu soo qaataa tusaalaha Soomaaliya waa sida ruux bukaana aniga waxaan dhahaa waxaan ahay dhaqtarad ruux bukaana markuu ii soo galo su'aashu ugu horeysa aan weydiinayo waxay tahay maanta maxaan ku qaban karaa markaas ruuxi bukaanka ahaa wuxuu bilaabayaa inuu ii sheego xanuunka haya iyo sida loo haya kadib markaan baaro oo aan ogaado xanuunkiisa weliba anigoo la tashanayo hata qofka bukaanka wuxuu kaaga baahan yahay communication and coordination inaad sameysid oo asaga xataa daawadu qaadan lahaa sidaad u siin lahayd inaad kala tashidid waxa imaanaya inaad daawadi siisid
Somalia waxaan dhahay in this case waa bukaan aan la wareysanayn qof walba waa imaanaya ana aqaano macnaha waa bukaankii oo la weydiinin jiradiisa oo asagoo laga yaabo madaxa in laga hayo la siinay daawo wax kale u roon marka waa u sheegay waxaan ku dhahay taas ma soconaysaa annaga naqaana Soomaaliya baahideed aniga waxaan u baahanahay wax marka waxaan arkay dadka waa bini aadan hay'adaha ku saaciday waa bini aadan adiga sida aad wax u rabta ee capacity-gaaga awoodaada ee inaad fulin karto mashruuca iyo kugula dhaqmayaan waxaan ka helay soo dhaweyn aad u weynaan ka helay ilaa heer xitaa country director-ki xamar uu iigu yimid ilaa heer hadda waxaan joognaa hay'adii ay nagu tartamayaan UNICEF ay leeyihiin annaga qaadanayna annagoo ogeyn qofka la hadla hadlina waxaan arkay UNESCO oo maalintii hore Nairobi aan kula hadlayay xoogaa yacni oo hadalka asaas iska aha markay arkeen asaga country representative ki UNESCO uu soo duulay wuxuu yiri ilaa inaan wasiirta arkay raba xamar uu igu yimid kulligood xamar ay noogu wada imaadeen barnaamijkan inay nala qaadaan waxaan u sheegay marka oo roolka aniga aan ka rabo Soomaalida waxaan u sheegay xitaa hadiidna idinka waxba ila qaadin Soomaaliya dad ayay leedahay resources ayay leedahay human resources waxaan ku yiri Soomaaliya waxay diyaar u tahay hadaa dhahdaan waan bixineyna shilling kasta oo bixisan shilling inay ku maaj gareeyaan marka waddankooda inay dhistaan Soomaali waxaan u sheegay inay diyaar u yihiin waxaan u sheegay iskoolaadkii Soomaali iska wax u qabso wax la dhahay inay ka jiri jirtay haddana la soo nooleyn kar tuulo kasta iyo degmo kasta hadii loo keeno materialka wax lagu dhisay inay ayaga wixii shaqaalihii xataa tuuladii ay sameyn karto ay dhisi karto waxaan u sheegay sidii anaga shaqada qaranka ardayda aan u noqon jirnay inta arday Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool oo jaamacadaha ka baxay ee college-yada ka baxay inay diyaar u yihiin inay soo noqdaan oo ay national service wax ku baraan caruurta Soomaaliyeed marka qofka markuu ku arko inaad wax haysatid yaani heer waxay gaareen ay si fiican nolosha shaqeeyaan iyo waliba waxayna siiyaan in commentoyin oo ah partnerka ugu dhib badan aan la shaqeynaa tihiin yaani maalintii 10 email aan u direyna waxa hadii la isku ogeeyay ay ka soo jawaab waayaan saaka galabti midan ka dabageeyneena waxay ictiraafeen waxay dhahayn partner idinka dhib badan waligeen lama shaqeynin laana wixii hadaan la daba taagneen yaani ma soconaysa shaqadii marka annaga marka Soomaali ahaan waxaan saaran mas'uuliyad ugu weyn Ilaahay hortiisa mas'uuliyadana saaran ummadeena horteeda mas'uuliyadana saaran caruurtaas waxay noqon karaan ilmaheen ilmaheen hadda iskoolada ay ku jiraan UK jaamacad ay dhigtaan nolol fiican kuweenay noqon karaan laakiin nasiib chance anaga Ilaahay intuu nakeen ayagana xaq uu ku haa Ilaahayna nama kala jecla marka waxaan saaran mas'uuliyad mas'uuliyadaas oo ah ilmaha Soomaaliyeed inay iskool ku noqdaan Soomaaliya in nabad laga helo oo stabilization ka macnaha meel xasiloon oo degan inay noqoto kulligeen mas'uuliyada naga saaran laakiin dibka ugu weyn ee naga haysta hadda Soomaali waxa dhici karta hadaan dhana hal tabaruc waa tabaruc karan laakiin waxa ka muhiimsan wadanka in la xasiliyo maxaa lagu xasilin karaa wadanka 10 wasiir iyo madaxweyne iyo prime minister iyo xogaha baarlamaanka wadan mana xasilin karaan mana dhisi karaan run markaan soo sheegno wadan dadkiisa dhisi kara wadan walba waa dadkiisa Turkiga markaan tag waxyaabaha aan la yaabo waxa kamid aha iskoolada la geeyay iskoolaadka aan la yaabo waxa la ilaahay dhulkan gabara ku tabarucday isbitaalada tujaar nin oo saas hebel ah yaa isbitaalkan dhisay yaani dadka waxay qaateen ownershipki inay wadanka wadankooda u yahay inay dhisi karaan anaga culturekaas ma lihin dhisidii xaqaba ii dhig dhibka kala waxba ma kala qarsanayno isku hadafaanahay dhibka kale aan haysta waxay tahay dowladan waad ogtihiin siday ku timid waa dowlad tacbaan ah waxba ma la kala qarinay dowladan madaxweynaha maalintii xilka uu la wareegay hal shilin qasnada kuma jirin ilaa hadda hadaan idin dhaho mushaar ma qaadano aniga waxaan ka naxaa aniga iskama nixi laakiin shaqaalaha laba bilood shaqaalaha markasta subaxii markaan soo galo shaqada joogo duhurkii joogo oo mushaar qaadanin
ninka shaqaalaha oo laba bilood mushaar qaadanaya oo ila jooga aadan uga naxa. Dawladda waxay ku soo toostay xilli duruuf adag ay jirto. Waa bini aadan malaa'igna ma aha, qaladaad xataa dawladda waa ka imaan kara. Qofkii Soomaaliyeed roolka aan uga baahannahay ama dibad ha joogo ama dal ha joogo nabadaynta inuu ka shaqeeyo, in laysu cudur daaro, in laysu soo dhaweeyo dadka walaalaha ee Soomaalida, in laysu soo dhaweeyo. Ani caawa haddaan hadlo bini aadan ahay, kalmad qalad carabkayga waa ka soo bixi kartaa. Madaxda sidoo kale in loo fasirto wax fiican, in laysu keen, in qof walba barobaganda fiican inuu faafiyo. Bilcags, Soomaalida isla markii waxaa la bilaaba barobaganda oo mucaakis ah. Okay, dawladda tacbaan waay, hadday dadkeedii qaban waayaan joojin waayaan waa dhacaysaa, runa idiin sheegayaa. Hadday dadkeedii ka hor imaadaan ma taagnaanaysa. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ma fahmi waayeen caruurtaas rafaadsan, jidadka daadsan, maslaxadooda, qabka iyo kibirka iyo anaa ah iyo anaa ah inta la iloobo for the sake of hooyada dhiig baxaysa baadiyaha ku dhimanaysa. Soomaaliya statistika ahaan waa waddanka ugu sarreeya oo dumarka ay u dhintaan uurka iyo umul raacista. Afghanistan u sarreysay, Afghanistan on track ay noqotay, Soomaaliya waa off track. Xataa South Sudan iyo Afghanistan naga fiicnaaday. In aan badbaadina gabadhaas dhiigbaxa u dhimanaysa, in aan badbaadina ilmaheenna ma u midoobi karnaa? Inta la isu fiirfiirsanayo isla markii dacaayadaa la bilaabay, anaa hadda xamarka imid dacaayadaa la bilaabay. Dawladdu waa isku xuntahay, madaxweynaha barnaamij, madaxweynaha barnaamij sarka waa maalin walba isla fadhiyaan, weligood hal maalin isma khilaafin. Anagii ogeyn madaxweynaha prime minister raisul baarlamaanka weligood hal maalin isma khilaafin. Aniga khamiistiyan la fadhiyay madaxweynaha Xasan Sheekh, jumcana waa soo dhoofay, wax haba yaratay khilaaf ma jiro. Duruuf adagaa jirto, duruuftaas sidii looga gudbi lahaa yaa laga wada shaqeynayaa. Marka waxa ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn aan ka codsanay, laanno lacag iyo iskool iyo dhismo wuxuu imaadaan nabad markii la helo. Nabad si lagu helo kistan yar ee hadda jirta ee dowladnimada, ruux walba inuu taageero. Waxaa arkaysaa wariyayaasha saxaafadda waa joogaan, intay wax toosin lahaayeen su'aalba su'aasha ay ka xuntahay ama ka qalafsan tahay yaa madaxdii la weydiinayaa. Macnaha saxaafadda dowrkeeda, saxaafadda dowrkeeda inay wax dhistay ahayd, inay wax hagaajisay ahayd, websaadyadii la soo qoray madaxweynaha barnaamijka isku kacsan, meeshii wax la hagaajin lahaa. Marka hadda caawa aniga codsi hooyada dhiig baxaysa si aan u gaarsiino service, ilmahan dayacan si iskool aan ugu furno, inta khilaafaadkaas iyo waxaasi la iloobo, Soomaali for the sake oo cunuga Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed, qof walba qabkii ku jiray intuu xagga dhigto, taas inta loo midoobo dowladdana ha la taageero, garbaha laga gala. Dowladdan ma xoog badna, dowladdan shilin qasnadeedu kuma jirta, annaga weli shilin mushaarna laba siinin. Haddii dadkeedii ay taageeri waayaan, haddii iska daba wareegii unbaa looga jiraa, haddii isku daba wareegas haddii xal la moodayna, haddii taas waa wax Soomaali u taalo. Marka hadaan u soo noqdo, marka waxa aan ka rabo si iskoolaadkaas aan ku furno, waxaan ka rabaa dadka wax walbaan ka rabaa, ilmaha Soomaaliyeed si aan ku badbaadina, waxaan ka rabaa caqligooda, waxaan ka rabaa taladooda, waxaan ka rabaa jeebkooda inay gacanta geliyaan, waxaan ka rabaa xooggooda, waxaasoo dhan and above all waxaan ka rabaa inay ka shaqeeyaan Soomaaliya inay nabad noqoto. Because hadday nabad noqon weyso oo dowladda la taageeri waay, oo dowladda garbaha laga geli waay, oo dacaayadda la joojin waay, waxba ma toosayaan. Marka hay-adihii aan u faangnay oo aan leenahay Soomaali ayadaa waddankeeda dhisanaysa, haddana yay noqonin Soomaali ayadaa waddankeeda duminaysa. Haddaan barnaamijkan marka aan wax yar idiin faahfaahiyo, barnaamijkan oo aan rabno hal milyan oo caruur oo Soomaali ah oo laakiin Soomaali oo dhan ah inaan ilmo iskool u dirno, wuxuu leeyahay maraaxil kala duwan. Maraaxilkaas hadda qaybtii koowaad oo inaan mobilisationkii inaan sameyno, lacagtii inaan raadino, wixii waa noo socotaa. Waxaan samaynaynaa mapping oo ah maalan magaaladaas maqa iskoola ka jirtaa, maxaa ka maqan,
حافظ كل أنا إن باهي دي سي مش باهي ده بدن جلتو أن جينر ريسورسز بدن وحي ما بينكي وودنا حد وحنوس على شقة بدن وحيابه أن أشيف قرن واتكو فرح كرتان وحكمي ده إن وزارة وحبرشة ده هرتو وحالها أجاسين كوحبرشة ده لأنه هل وزارة ده نقطة وزارة دي بسم الله وحان كقولي سنني دلاله وحبرشة أردن إنا أسلفري سنة وحان كهشيني منهج مديسن سبتمبر إسكولات كسومالي إنه كبحه منهج كاس مديسن هذا والله جودة شقينا يا أيضا والله جودة شقينا أنا صباحي أديجيجا يو دلاله يوحي شقدي النوع ده سعتي منهج مديسن أيام سبتمبر إسكولات كلقب لابي دونا هدي له يدمو المها سبتمبر إسكولات كجلاينا oo manajkaas mideysan dhigan doono hal imtixaan ah Soomaaliya dhan la qaadi doona hal shahaado soo bixi doonta sahal kuma imaanin hata dalalaha wax barashada qancintooda intay naga qaadato Ilaahay ayaa wax badan ay wadan ka soo shaqeeyeen laakiin hadda waa isla shaqeynaa waa isu imaanay een taas waa noo socota oo curriculumkii dadkii ka shaqeynay iyo examination boardkii iyo wixii hawshaas way socotaa hadda iyadoo socota ana ka soo tagay waxa kale marxalad waxaan noogu jirta oo ah macallimiintii may waxaan u maleeynaa may inay tahay waqtiga oo macallimiinta la recruit gareynay ayadoo aan u kala qaadnay sanadkan waxaan rabnaa macallimiin aad u badan inaan helno wixii macallin aha ee joogay wadanka waa isugu yeereyna macallimiintaas qaar training gaaban la siinaya isla markaas waxa barbar socdo teachers training oo laba sano ahna waa barbar socota mid degdeg ahna oo macallimiintii hore loo sameeyay si ay wax barashada ugu noqdaana waa jirta waxa kale oo aan qabaneyna may hadii Ilaahay idmo en national education conference oo ah en shir weyna oo aan u qabaneyna education ka Soomaaliya dibadda dalka badan ka casumi doogna experts aan casumeyna laba maalmood u socon doona wixii ka soo baxana waxay noqon doontaa wax yaani oo aan ku dhaqanno oo aad loo qaado oo muhiim ah ay noqon doontaa een marka macallimiintaas helno macallimiin waa adag tahay hadda sara waa la dhisi karaa laakiin macallin inta Soomaali joogta hadii la isu keeno hata baahida ma dabooli karaan inta training uu noo socdo faculty of education inaan furno sanadkan aad u rabnaa jaamacadii umada ma jirto laakiin jaamacado kala jira oo wax soo saara macallimiin soo saara een inta teacher training ka socdo macallimiintii hore training gaaban in la siiyo inay waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo tabashiir qabsan kara meeshu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oo uu diyaar u noqdo ilmahaas inuu wax baro oo ka qayb qaato marka een mashruucan marka maadaama macallimiintii la sii tababarayo oo aan rabnaa tuulo walba iyo gobol walba inaan macallin geeyno waxay noqonaysaa qof kasta oo tabashiir qaadi karo inuu iskeena isa soo xaadiriyo si maxay ahayd ilmihii Soomaaliyeed jahliga looga bixiyo sanadkan marka waxaan haysanaa barnaamijka saddex sanana waa noo qoran yahay sanadkanna waa noo qoran yahay waxa sanadkan la sameynayaa hadii Ilaahay idmo sanadkan haddaanan qaldamin waxaan u maleynaa sanadkan 900 oo iskool aan rabnaa inaan furno hadii Ilaahay idmo 900 oo iskool waxay isugu jiraan kuwa oo rehabilitation hadda waa ku socda waa la dayactiray iskoolaadkii hore xamar oo kale 92 iskool ku taalay qaar waa dayactiray hin waa noo diyaarsan yihiin qaarna hadda la wada iyo iskoolaad cusub waxaan dhiseynaa sanadkan hadii Ilaahay idmo 100 iskool oo laakiin la kala qaybinay iyo aan iyo qaarna waa temporary ilaahu teen dhahan noqoto arishan noqdo wuxuu rabaa noqdo laakiin waxaan rabaa cunuga inuu class ku jiro waxaan noogu jiro dugsiyalkii dugsiga ilmaha in loogu geeyo macnaha documentiga soo qoraal ahan haya wuxuu u kala baxaya qayb oo preschool ah marka anaga preschool waa dugsigi ilmaha dugsigi hata in loogu geeyo literacy and numeracy intuu dugsiga ku jiro wax la sii yara bara macallin dugsiga tagi kara inaan helno iyo waxa way qaybta kale waa primary education oo formal ah oo lix jir ilaa 12 jirkaha ilmo kala jira iyagana aan ugu talagalnay
المجر طبعاً سنة جر طبعاً إلا بس سنة جر ولا قد سكول لجينن أيق أنا وحبرشة أو حوقاتن كجدسن أو كراشة أو ماشى المهن هادو لحسن وكجر لها أفر سنة وكجراي أيضا تاسنا وادي يارني إيو سكندري سكولكي لكن وح صار إنه وح كوين يوث يوث كم حقهنا سومالي دلنيارا وحاب وحده دلباتن سنة دجال سعودي ودنكي دلنيارا دي وحبرشة مهلين دلنيارا داس ويلال وحاب وحمقالة لحي طبان سنجر أولي قد نسكول تغن إنا أهلنا vocational training أما حرفت حرفت إنا مبرنو رونتا مركان إذين شاك واح سومالي ما أنت كمقان وحرفت إيسيق هدو كاحما هل ويقد وريقيسا حمر إنا تهشي تقف إيسيق كوسا ماي إن كورنتا يقان مجوغ بلانبر مجوغ سومالي ما أنت قف بيجري هستوري كقاتي وحا أغم همسن إنا يهشي كورنتا يقان waxa ugu muhiimsan in ay hesho nin plumber waxa ugu muhiimsan macnaha xirfadii aasaasiga ah male hadda waxa la keenay kenyati hadda waxa inay qabtaan ee dhacday oo dibadda laga keenay marka dhalinyarteeni inaan ku train gareyno en vocational studies ina u sameeyna ayadana qorshaha qayb weyn waxa kamid ah oo waxbarashadii dhalinyarada barnaamijkaas caawo dhan hadda ka lama dhameyn kari laana waa document aad u weyn Soomaali oo dhan la gaarsiinayo maraaxil kala leh ee marxalad walba wixii la fulinayo way qoran tahay waxa aan rabno waxa waaye barnaamijkaas qalada laga heli kara because dad yar oo aniga aan ka koowahay dhowr qof oo ila shaqeynaysa oo shilling gaduudan gacantooda la saarin voluntary basis igu la shaqeynaysa yaa waxaan ku dhafreen habeenay maalmo qoreenay haduu qalad ka soo baxo inta la ikirta kaareen la su'aal la weydiin laha waxaan ka jeclaan lahaa in la idho sidaan ka fiicnaan lahayd sidan ma yeelnaa in la ila fariista nala toostoosiyo nala hagaajiyo nala saxo hadda insha Allah barnaamijkaas waxaad ka garan kartaan heerka hadda uu taagan yahay London waxa imaanaya isniinta ninka Soomaaliya oo ah country representative ka oo UNICEF ina UK jooga markuu ogaaday oo ila soo xireer wuxuu yiri isniinta London aan kuugu imaana si aan isula tagna Fandariski laana wuxuu arkay arintii inay serious naga tahay aniga waxa u sheegay meel walba waxaan ku yiri maba seexan kari dadka waxa u sheegay hadda caawa gurbaanka ay saacbiskan xamar waa ka diiday in la isacbi ilmahaas iskool ka galaan حتى إن لا يسعبيه من ربي بقص واحد اللي يقص عبيه مصمين. وحن ربا المها سنة سكول جلان وحن كلو هالني هي أذن لحريرني المها مال نوتريشن هاي سومالي. جورج واحد يعكر تعنتي قراعنا لقيه لينين وحن هالي هي أذ إجا كفا على قادة free school meals المها إن سكول كده هي سعنتو لقصير. WFP أو أتقانع أو ضد دو مرسين جرتاي وحن كلا سيحني. الله أكبر الله أكبر أن وحن كلا سيحني المهاس عنتظر عوني لها يع مركه روحي دهن إلى year four معكور ما ذكرت إلى year eight المها إلى year eight عنتظر عوني لها يع سكولك إن لقصي أو free school meal إيه لان كاسنا وانا لا أقول هذا لكن وحاسو نبا هذه إذن كأن جرب استعج ويسان ما يرجلا يع أنت صار وين عندي شجك waxa soo dhan inay hirgasho waxay ku xiran tahay Soomaalida meel kasta adduunka kaga nool inay qaadato isku si loo qaato oo waxaan loo arkaa wax Soomaaliyeed oo lagu badbaadinayo ilmaha Soomaaliyeed ilmahaasa bari Soomaaliya dhisay ilmahaasa mutaallinka Soomaaliya waad la socotaan Soomaaliya waxa ku jiro khayraad ah oo dhulka hoostiisa ku jira hadda ma qarsoono adduunka sidoo noogu soo kala orday laakiin yaa soo bixinay yaa ka shaqeynay وأنا المهاس وحبرنا هذا النجار لنا أن ويستاجن ولا وزارة وحبر شيء دولة ير إما دحوينا مصر من كران أنا وحن ربعت إلى قادن مثل قادنا أرنتاس المهاس وماليد أنا أمد بعد إنه مكوه شيءنا بركة وحن ربع وحبر شد وكل دراد وحير عافماتك أنا أسكن إذا كجش شيء يا ماشي وحمرايان Soomaaliya maanta caafimaadka heerka uu maray maba jiro yaa la yiri maba jiro amal uu maraya sababtoo ah
waxaan aad uga shaqeynaynaa arintan oo hooyooyinka iyo caruurta yar oo 5 sano ka yar oo dhimanay. Soomaaliya labadiiba waxay ka noqotay number 1 adduunka. Dawladii adduunka waa la qaybiyay, waxaan ka soo qayb galay shir oo aad u heersareey oo 23 dowlad isugu timid oo lagu qabtay Imaaraadka. Dawladii waxa la kala galay qaanado. Qaanad waxa la galay dawladaha tagay laana mantiqada Soomaaliya ay ku jirto oo caafimaadka waxa la dhahay Emro waa East Mediterranean. East Mediterranean dawlada waxa ku jira tagay oo dawladaha Yurub la mid ah. Oo 100,000 oo hooyo waxa dhici karta hal inay ka dhimato oo macnaha levelka Yurub iyo soo gaare. Ya caruurtaba waa dawladaha Khaliijka ka mid ah, Kuwaita ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah. Dawladahaas waxa isku jira mantiqada Emro laakiin waa dawlada tagay. Boxka labaad waxa la galiyay dawladda aad u dadaalay laana goal la jira Millennium Development Goal oo 2015 ka la fiirinay qof walba sidoo u helay. Dawladda waxa jira ayagana soo dhawdhow oo dadaalay oo heerkaas aan gaarin laakiin wax badan qabtay. Masara ka mid ah dawladahaas, Suuriya ka mid ah. Aniga waxaan la yaabay Suuriya hadii health macnaha oo la dhahay macnaha dawlad dib qabta u maleeyneen iyo Masar iyo waxay ahaayeen dawladaha meel fiican. Caafimaadka marka aan kaga hadlo marka qaanadaasna dawladahaas la geliyo. Qaanad saddexaad waxaa la geliyay dawladda oo on track ah maashi laga rabay ma gaarin laakiin progress badan ay sameynayaan. Dawladahaas waxa ku jira Afghanistan iyo yaa ku jira. Afghanistan waa dawladda horumarka ugu badan sameeyayse oo lala yaabay oo hadda on track noqotay. Soomaaliya kaliye hal qaanad la geliyay. Waxa la yiri Soomaaliya no progress at all. Hoos inay u sii dhacdo ma kor ma jira. Yaani waa wax xaqiiqo ah oo jira. Waa wax laga xumaado sababtoo ah ilmaha Soomaalida waxa ay u dhintaan ma aha wax daawo loo waayay. Shuban adduunyada shuban meel looga dhinta bale. Yaani oral rehydration kan oo solution kan ilmaha la siiyay. Hataa waxaa jira wacyi xumo iyo nabadgelyo la'aanta iyo hadii qaali xataa ma lacag badan inay ku kacaysa. Dadka markasta waxaa madaxooda ku soo dhacay lacag badan. In hooyadii ilmaha la badbaadiyo xataa lacag badan ma aha. Macnaha ilmaha waxay u dhimanayaan shuban, waxay u dhimanayaan jadeeco oo adduunka intiisa kale talaal aad aragteen lagu ciribtiray. Waxay u dhimanayaan pneumonia, waxa Soomaali waxa lagu dhahaa bronkita ku sii xumaa iska dhe. Waxaase u dhimanayaan ilmahan waxay u dhimanayaan malnutrition, waxaan adduunka looga dhimanin ee caruurta Soomaaliyeed u dhimanayaan. Aniga waxaan ka qayb galay Turkiya yaa qoyska waxaa ka dhacaya conference weyn oo qoyska macnaha arrimaha qoyska looga hadlayo. Waxa adduunka oo dhan la casumay wasiirada arrimaha qoyska, qoyskana wasaaradeedii ku jirtaa dabcan. Mawduuca laga hadlayo wuxuu ahaa internet. Gaal i muslimba dhalinyartii iyo caruurtii soo kacaysay dadkii internet-a yacni aad looga cabaada. Marka qoyska sidee macnaha caruurtoodii markay galayaan internet-ka webtaayada xunxun arrimahaasaa laga hadlayay. Wasiir kasta waa istaagay, wuxuu ka khudbeeyay waddankiisa internet-ka wixii aniga la isoo gaaray. Waa istaagay, waxaan ku yiri wallaahi intii meesha joogta way wada istaageen isla markii contacts in la raadiyaa. Waxaan ku yiri idinka internet-a dhibaato idinku haya, dhalinyaradiina internet-a dhibaato ku haya. Laakiin waxaan ku yiri aniga wax xanuun badan aan rabaa maanta inaad ila shargareysaan. Ilmaha Soomaaliyeed kala bar sanadkiisa 5 macnaha birthday-giisa 5aad ma gaaraba, wuuba dhintay, goormuu internet galaya? Waxaan u sheegay problemka haystay inuu yahay caruurtii wayba dhimanayaan ayagoo isla gaarin inay computer isticmaalaan. Marka kuwaa sidaan ku badbaadin lahaa yaa waxaan iri aniga aan rabaa in la ila kaalmeeyo. Laakiin problem internet markay noolaadaan bal ha soo gaaraan. Intii shirka joogtay ruux walba wuu istaagay siduu noo saacidi lahaa inuuna ofargareeyo. Marka waxaa idinkaga wadaa Soomaaliya under 5-ka waxaas waxaan macno lahayn oo adduunka aan looga dhimanin ayay u dhintaan. Annaga waxaan bilownay horta tallaalkii. Waxaan sameynay wax la dhaho Child Health Days intii hadda aniga aan joogay gobolka Banaadir oo dhan aan taarget gareyno 10 maalmood oo tallaal ahaan wadnay.
هذا هو كعلينا إن لجار المها أوجب بدن يقبل الله أردن تلالك وكصعدة لحبرات وهذا حرفنا كامبين أو تلالة وحنكو قولي سنة إن لسي نوع تلالك بنت فالنت بنت فالنت سومالي ما بلسي دولها سومالي ليفل كذا أو كوفرج كأد وهاسي وحلقونا أمريكا كوفرج في عن كان تلالك سينا لكن وان دورنا هذا إن ترينينج كان سمينا هذا أبريل على لونش كرينا أو حنو إيمانا أو نن أدو في عن WHO منطقة لن أو أمره ريجنال دايركتر ك وانن عراقي دكتور علاء علوان أو أرنت سوماليا نسيب برسنال أوقاتي هذا هو هذا لني هرت بنت بلا نتيجينا هذا أبريل أسقاب إيمانا يا مالنت أم فرينه أو وحن كلو أدو هذا إن تلال كان أو بنموني هذا قالي واي مركا سوماليا إسكنا في دولة نجا كركريان لسينين لكن قلده جافي يعني هذا مركا إمارات الجوج هذا اللوبي أقولني إن أبريل مركا متكان أنهلنو كاس إن أنتلبنو وحين ده إن كوفريج كانوا هسا وحش وحش لكن إن أن فاكت صارنا ور المها سوماليا كانوا قد منايا بنوماني قد منايا عنك سوماليا تلال كان هادات السينين ما بتبادين كرنو I hope no so دعية كاس إن أنهلنا أنا قوي أودين عنا أنا قوي دين عنا الله بيهانكين كرنا ودلالنا سي أن قدين نو معناها المهاس ومعنى الأنت قدين مناي وحام باللوني إن female health workers إن لترين كري وحارمنا إنا هذا لو بقول أنت هذا أنجوجني لو بقول أن ترين كرينا لكن وحارمنا تولكست إن الجوجت جبر أو female health worker أو ترينين لسي على الأقل وحي بتبالي نيسا عنو قاس شوف ما يوحيسي نيسا أو عرسك معناها وحيابي يرير أو لبتبالي نكرا وحان ربنا هاد مدويفري كوركلم كي مدويفري كوالا ديفلوب كري أفرتن قبلوت أو مدوايف نما برنا هاد حمر وابلوني لكن وحان ربنا قبل والبا إن انكفرنا اسكول أو مدويفري قبلنا قبل كاس أدالتي مركي أيضا لو تببر إني مدوايف نقطو قبل كيدي جوكسي قبل حمر لو تببر ما آديس قبل كلا مركا قبل والبا إن انكهلنا اسكول كي لو تببر لها لأنه مدوايفك وحي بدبادسا دكتورك وحي سن بدبادين قبل من وايفك ما هدي معناها هويدان دمانيس اي لا سوت من وايف هدي لا خريريس ان وح بدني بدبادين كرتا انا مرك اسكولات كي مد ويفرق مرك انا هدا وحان سمينا استراتيجيك بلانينج او عافيماتك وافر سنه سنه كان مرك ووك بلانكي سنه كان يا وحي دين كشيكايا سنه كان وحا قرشها نو جيره هدي الهي نو فودهيو ان سوماليا gobolada oo dhan horta primary health care inaan gaarsiino gobol walba hadii ilaahay idmo oo meel walba aan geeyno macnaha at least inuu jiro health center at least inuu joogo qof oo health worker ah ama qof nurse ah gabar umulisa ah inaan gaarsiino tuulo kasta oo Soomaaliya hadii ilaahay waxaan kala sanadkan noo qorsheysan aan afar gobol oo gobolada Soomaaliya kamid ah oo kulay sababihii loo doortay ahayd in markaas goboladii oo la gaari karay ahaayeen afar gobol ya sanadkan insha Allah waxaan rabnaa caafimaad dhameystiran illa regional hospital oo district kasta ina isbitaal ka furno afar gobol hada afar gobol idin ma sheegay ina ka furno oo ay lahaato referral hospital ki ay lahaato illa wixii ugu hoose from health post illa referral hospital regional hospital afar gobol oo Soomaali insha Allah afar kale oo ku dareen hadii lacagteeda la helo marka waxaan wadnaa hadaan idin kaga sheekeyo shaqada Soomaaliya ka socota tiimka wasaaradda caafimaadka joogo agaasimaha guud wasaaradda agaasinka caafimaadka iyo agaasimaha waaxeedyalka hadaan idin kaga sheekay jimca jimca yaa intay subax igu soo kalaan subax jimca 8 o'clock intaan waan u yeeray intay ii imaadeen waxaan arkay ila magrib inay ila joogen ayagoo idhaheen jimca waay oo aan isla shaqeynayn strategic planning ka markaan ka shaqeynayne maalmihii aan cusbaa wali oo dawladda la soo dhameystirin ya subax jimca ah 8 aan wacay ani markaas waa shaqeynay waxaan garan waay waxaan wacay DG-ga markaan wacan waxaan ogaaday jimca inay tahay shaqeyn jirin subax horan ay tahay markaas waxaan ku yiri waa ka xumahan ku yiri subax jimca waay waan 8 o'clock laakiin shaqa meel iga istaagtay inaan wax ka weydiyaan raba wallahi wuxuu igu jawaabay subax jimca wax isoo waca yaan buu baahna tiimka waxaan sameeyay tiimka wasaaradda caafimaadka marmar jimca jimcooyinka ugu horeeyo dhan waa u yeeri jiray way iman jireen
iskumeelna ku qadeyno ila markaan strategic planning iyo work plan kii markaan sameeyneen ila habeenkii inaan isla joogno shaqada saas aan soo la wadno waxaas aan wadno ee caafimaadkaas aan rabno ee aniga waxa ii muuqata aan hadda arki kara Soomaaliya oo qof kasta uu heli kara caafimaad sida adduunka intiis kale Soomaaliya Soomaaliya aan rabo waa Soomaaliya nabad ah ilmo walba classroom ku jiro wax barasho quality leh baranaayo qof kasta uu tagi kara rug caafimaad marka taasan anaga ka shaqeynayna oo tiimka caafimaadka igala shaqeynayna disaster ka xamar ka jira 600 rug caafimaad ah xamar ku taala 600 rug caafimaadna tobana laga yaabo inay taqaatiir ka joogan sanadkan waxa qorshaha noogu jira inaan sameeyno general medical council ki waxa la dhaha Somali medical waxas association board inaan sameeyno oo yaa taqtar ah yaa taqtar ahayn license ki macna oo 600 iska furnaaneen farmashiyalki laakiin waxa idin sheega waxaas oo dhan lama helay inta meelahan lala fadhiyo Xasan Sheekh Isaacida isdareeray jawaare iyo waxa isku dhacay madaxweynihii saxaafadan ay qoreysa wararkaas inta wararkaas la wado Soomaaliya nabad ma noqonaysaa marka please waxa inta ka codsanayna si aan u aragno Soomaaliya oo nabad ah ilmaha iskool dhiganayaan daryeel caafimaad haysto dhalinyaradeedii doorkii looga rabay ay qaadanayaan nagala qayb qaato ma idinku xisaabtami karnaa message kaas ma la xambaare marka hadda wax yar waa nasan karaa ahmed xasse hadda igu soo celisana youth ki shaqada iyo shaqaalaha iyo howlahi kala idinka warama salaam